wasiirka wasaaradda maalgashiga caalamiga ah ee Soomaaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa kormeer shaqo ku sameeyey warshaddii ugu weyneyd ee soo saari doonta daqiiq oo laga hirgelinayo magaalada Berber. Warshaddaasi oo dhismaheeda iska kaashadeen kambaniga weyn ee reer Soomaaliland ee Xarbi iyo weliba ganacsiga kasoo jeeda waddanka Baxrayn. Khubarada gacanta ku haysa warshadda soo saari doonta daqiiqda ayaa sheegay in ay maalintii soo saari doonto ilaa 300 oo tan. أحمد فارح حربي أو كهل لاي مقع عقان عصد تدا مالك شنس ورشد وين الدقيق دا صو ساري دونتا أي وسيرك وربحين كسيي ورشد نيا اسمه هدو مددي وسعود وحان وشيغ إن دوان اسمه هدو سو كبك بوبي دونو عن دقيق له وحو كداش وحو مركي وقوه ريسي كداش رأي نينا أنو مددير أصحاب هين وباعي مشتريا إيو أنقو وضطشي آنو نوع مقضي إن ay jirto fursad laga faa'iideysan karo oo faa'iido ku jirto in la sameeyo waddanka laga sameeyo warshad daqiiq saasay markii hore ra'yigaas ku yimi bilowgii waxaan la galay laba qolo ayaan la galay maxay ahaatay heshiisyo inay ka qayb qaataan maalgelinteeda annagu inta badan waxaan rajaynaynaa inay ahayd inaanu aqoon marka maalka laga yimaado waxay ku darsanayaan aqoonta ayaa ugu muhiimsan inaannu helo dad waxaan ka soo shaqeeyay si aanu khibradoodi uga faa'iideysano. Labada qoloba runtii markii ay timi ficlan in wixii la fuliyo oo hantidii la huro oo la geliyo waxay noqotay inay ku dhici waayaan oo maaragtay waddankeena xaaladihiisa markay eegeen ay u eegeen dee meelihii kale ay maalgashiga ku sameynayeen waxay u arkeen inaanay munaasib ahayn inay halkan gashaan. Taas waxay noqotay inuu mashruucu dib u dhaco, aada dib ugu dhaco runtii. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waqtii imika 3 sano dira 4 sano laga joogo ayaa waxaanu markii ugu dambeysay helay niman aqoonna u leh danaynayana inay maalgashadaan waddanka. Waan iska haysan lahaa, iska barkanaan lahaa, laakiin kolleyba waxa weeye arrinta maalgashigu wasiir adiguna adiga jooga inay noo tahay qodob aad u muhiima. Waxa ugu faraha badan in maanta u baahanahay waa maalgashi. Almasnac ra'si maal almashruuc 12 milyoon dolaar ورأس المال العامل يصل إلى 18 مليون دولار أي بإجمالي تقريبا حدود 30 يقرب إلى 30 مليون دولار هذا المشروع. احنا نتوقع أنه يبدأ الكوميشنينج والاستعداد لتسليم المشروع هذا إن شاء الله على نهاية هذه السنة. Wasiirka horumarinta wasaaradda maalgashiga Axmed Maxamed Cawad ayaa isaguna ku hambalyeeyay ganacsatada reer Soomaaliland sida ugu dhiirradeen inay maalgashi noocan ah ka sameeyaan Soomaaliland. Waxaan u leenahay mashruucani wuxuu ka turjumayaa muxuu ahaa kambeynkii aan soo galnay iyo ballanqaadyadii iyo siyaasaddii nagu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xafidahullah tiibaan ka turjumaynaa iyo waxyaabihii qorshihii aan dejinaynaa dalka ku horumarino ee uu madaxweynuhu ugu sameeyay dalka wasaaradda horumarinta maalgashiga tii ayay ka turjumaysaa. Runtii waxaan idin leeyahay shirkadiinan daqiiqda ee wadaniga ah aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, hore u qaada, dalma horumaro ama dhaqaalihiisu ma kobco ilaa uu muxuu ahaa xoogga saaro warshadaha yaryar ee fudud. Runtii imika waxaan la soo degnaa oo statisticska 2017 waxay sheegayaa in aynu in ku dhowdhow 150,000 oo tan oo daqiiqa la soo degnay. Runtii warshadani say sheegeen injineerada iyo mulkiilayaashuba waxay soo saari doontaa sanadkii in ku dhow 100,000 oo tan. Marka 150,000 baahida daqiiqda ee loo qabo waxa runtii warshadani way ka fargareyn doontaa.